barta yiisi oo ciidamada hub kale calanka jabuudini maanki caweynay erifka od wahayna gudaha biirsigii islaam xududda wayno hoosaha qallaceeli imika culumadii gaarsan biyaha maalka laga cabsaa oo caaqilada suree guro aan cayaar taga idahaakishi yaa ragii caamka loo yaqiin intaasoo cayna dirbey cerif uleeyihii awag awaygeygaysaaq baan ku celinayaa xubaanada habar jeclaan caad karooga ahayaa cilmiga niimankii lahaa baan cadaynayaa hargeysa carafteediibaan caad karooga ahayaa carada waynehe burcaan caawa gaarayaa cidaysa qowamaan tinwaa cajiib.